hadu duga jogil khabar madadmi yoge dah ugudal shadup thai ana udur kane godai wamidalla e gudabo wabala e bismillah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عاد بني السلام يا دمان تيم به ملك استعيمر ودنيا دعالة هذا دافية ذا كتشوكتان أما كجنو شيم بوا نقلتونا سنة دين بلن قاعدي بوا وحنينا بلا ويا برنامج كسفها ضد تلقو أجادو إيو قف ك بلا عادن كأسد كو أجان كرتيد قف كنينو يهي قف وناكتين قف كنينو يهي قف كن قف كنينو يهي قف مرن قف كنينو يهي قف بحا يعني بلا عادن كتب هي برشة عادي عاد متقانا أولر وحنو بدن كأنه بدنا إن شاء الله قالوا يعني إن أما نختار لاقة صباحا أما إن حيث يعني لاي لاقة صباحا أما إن جنا لاقة صباحا سي أدونك يعني تعب كيس لوجو قبصل لكن قدرت قبل عادن كعدد باتشري يقول أنت كم عدا أقرا كنت تخصص سي أوبر تندت قبل عادن كعدد بعد هو ده يدت قبل عادن كسلوك كلا أقعد قف كان وحوي هاي وحو قراء وحو كده مركا that's why أي صمرد وحاجة مرنت هاي دت قبل عادن كسيد كو أقرا هاد قف كان وحوي هاي qofkan wuxuu yahay hadii aanad ma taqaanay ugu fiirsanino badankeena aynu isku mashquulino qofkan wuxuu ka soo baxay jaamacadda uu ka soo baxay maxay tooyeen halkee buu ka helay New York buu ka helay Oxford buu ka helay xagee buu joogay xagee buu ku soo raaxaystay xagee buu fadhi hayaa aan ka soo inaynu isku mashquulno laakiin aynu ogaan weyna ba qofkan horta muxuu yahay qofkan shakhsiyadiisu maxay tahay qofkan wuxuu yahay laakiin waxaan inu garanayn qof dadka bulshada yani sida loo ma taqaanay joojin lahaa اللو باري لها قف كان وحو يهي وحو قدو يدى يعني سياب فربضان سيفوين فربضان ودد كالوو كالبرتايا جرتا تاس انو ايدين وضا او برنامشكا يعني قيقو دقلي يا ايان متغاناي ان ماان تاوحن دوني اينا كو ايدين سميو ان باري تانكا متغاناي لغو اوغادو يعني اما مضح اهاتو اما مسول اهاتو واحا جرتا دي سوسي كين شرح ايا او اران ايا دورو انا متغاناي كو حكوم ايا امانا وحيدين قبان ايا دورو doorashadu ma aha ma taqaanay qofku intuu meesha tagay inuu ku yiraahdo i dooro dabtan aad qabiil ku dooratid ama afar shilin oo lacag ah lagu dhiibo yaani aad ugu ridid ku dooratid ma aha laakiin se doorashada adduun weynaha ka dhacday ama adduunka ka dhacday se u badan tahayba waxa jira wax baaritaan la yiraahdo oo qofka shakhsiga ah markuu soo tago yiraahdo i dooro lagu sameeyo la soo baaro noloshiisa qaab nololeedkiisa sidee buu ahaa la soo baaro inta in la eegnaa ahaate noloshiisa looma ma taqaanay looma cafiyo loomana daayo maxay tahay inuu ma taqaanay uu qofkaasi mas'uul noqdo oo ma taqaanay uu dad isu soo banaan dhigo oo dad ma taqaanay uu yaraado wan xukumaya because mas'uuliyadda waxa la yiraahdaa waa wax aad iyo aad u culus intaas oo kun oo milyan oo bibla ayaa doonaysa inaad baawarkoodi korka ka qabsatid inaad mas'uul ka noqotid inaad xukuntid inaad liid garaysid ayaa doonaysa marka qofka aynkaas oo kala hayo doonaya intaas oo kun oo milyan oo people inuu lead gareeyo doonaya marka waa inuu ahaado qof ma taqaanay dhinac walba baaritaan looga soo sameeyo buuxa oo qaadi kara mas'uuliyadan wax ay tahay somehow si makadu eegtid qofka bilaadanka ahay waxa weeyaan abuur alle iyo qofku inuu qof wanaagsan yahay oo damqashaale oo naxariis leh oo yacni qof yacni naftiisa xumaan oo ogolaan waayay bulshadu mas'uulka ka noqonayaan xumaan runtii uma ogolaanayo oo nacma kaad ka egtid waa wax yaroo ma taqaanay simbol hoo fudud simna kaad ka egtidna waa wax aad iyo aad runtii u culus marka taas anoo ma taqaanaa qayb galaya oo xitaa inoo gudagalaya barnaamijka qaybtii koowaad ayaa waxaan doonayaa inaan baaritaan marka ugu horreysa maxaa layaa baaritaan suul baad maanta dooranaysaa for example anaa maanta isu soo ka sharaxo kuuri ma taqaanaa ee dooro waxaan doonayaa inaan mas-uul ka noqdo adiga iyo kumaan kun oo qof oo ma taqaanay meel jooga ayaan doonayaa mas'uuliyadii inaan korka ku qaato oo waxa laalay waxa xaq u lahaydeen haday noqoto iskuul haday noqoto haday noqoto iskuul haday noqoto caafimaad haday noqoto maxay tahay nolosha caadiga haday noqoto biyo wax walba yaani mas'uuliyadii anaa korka ku qaaday mas'uul ka noqonay door markaan ku leeyahay oo aan isu ka qayxan ku soo fadhiisto maxaa marka kula haboon adiga inaad sameysid waayo adigu xataa qofkii anu imi aan soo shaqo doontaan kuuri ana mas'uul ka noqonay dooro marka adiga maxay tahay adiga shaqadaadu waxay tahay inaad aniga iska ka hubsatid oo aad dib iigu noqotid waxaan ahay waxaan gudo qofkaan ahay sidaan ahay baaritaan aad iyo aad u dheer
إن عاد كشيت إن أقلمه إن مسؤول إن كان نقضان حركة غبطة إن كذا وأنا بعدي مركا بارتان بحويه بارتان كوجه رئيس إيه عاد أنا جاي بارك سوح ونقنا يا أخلاق ذي إن مركو جوه رئيس سوء قاتي ويقف متقنع أخلاق ذي كحن تاعي ده أنت سكون أمرين أو بيبلا إنه ما رئيس سوء تاعي إلى مسؤول بكر نقنا يا وهبين حلا حياتي بكرس أخلاق ذي ولا نمبر ون أيها بروتي كحلوسن أو كحن مركو أنا سوء بعد أخلاق ذي ذو سيدا أي تمر كوجه رئيس نمبر ون نمبر تو تدنيم قفك إنه يشوية وإن قفك النقطة قف تدنيم له وبوحة وضدك وضم قنية وضدك ون حية تدنيم مرحلة إذا هذا ده إذا ما فسر يهون توت كجر نسان مركا لمبر تو وإن تدنيم ده إذا أدم تقنع تسو بعدي لمبر تري سيدا بشدة كل حاي وإن تسو أوقات تسو بعدي وين بشدة سان كل حاي حدا أنا هاي قف متقنع أفر يلا واتنك ساعد مر وبس كوريجي سدان هاي قف متغناي بالود ده هدان هاي قف دنسيج هدان هاي قف مجال دي بعان كأهلا يقانو اللي يقول لي حلا هكني ككعد هبين هرا هكني ككعد هبين سد حلا هكني متغناي نقول تابين أفراد هكني فلدي هبين هدي متغناي بشدي عن سمعت ده بقى عان كأكوت هاي وبشدي يوبتي وايو حلير مجال ما كده جنت هاي ده تكينول هنا سعس أنا يعني movement سمينا يعني ملها تجي دوال إيش أوكي هاي أو حكر صار مع مثلاً ما أنت لندن ما دقينا هاي لندن ما كان دقينا هاي دتك أنت لندن دقين إسكو بدأ أنت ما جع عليها لجرمة إسكو بدأ دتك أنت لندن دقين أردن كرك وإسكو تقعنا وإسكرنا سير موف من كجو هيا ولا جوجي قبل دمال فريستي شيشت كسو عبتك قبل ده هبينك جودة قبل دمال ما تقعنا تان قبل ده حماس أصلاً مس أنت ما تقعنا أو وح نه صارن على مثل الله وذا جرمة يوان إننا بكر صار مين مفهمتي مركب بشدة صارت كل حتى هاي It's very important in a research because we said قف نسود بشدة كل حياة ويقف بشدة بس على كل حياة ها نرشي كده عيو وحلاله حدون سمينا يو وحبا أن حيرنا ينبع إنه بشدة أنت يسور تغير مسوك إنه من قاعدة مسوبة ذي كانوا قنايا بدل تاين وقل وامي مركب لما مركب صدح حد وأنا تو قاعدة بشدة سيدا متقنع يقف كل حياة كافرات إنه قف وقف شقية هاي مركان كله هي نقف قف شقيه هاي وحويان أمنين ها هذا أما متقناي روح دمر ها هذا قفك إنه قف شقيه هاي is very important لتسوق قاتي بقص قفك إنه روح كويل وان كوش شقينا يا شقادو أنت هسه كن أمليان وقبنا يعني وحين قنصة شقة عادي عاد كنت وعلس وهذه يعني قنصة مركان شقة ذا هذي قا قفك يسوس تاجت شاكت كوس واحد كويل عاكو شقيني إداره you have to know إنه قف hard worker يا شقينا يا أهرو صور شقي أهرو صور شوي أو حرب أو ببع نجا كروت وقاعد كنا إنه قف كني يا إيه هفتنا وأنا دقعت is very important very very important أنا وحن كرنا يا نون مقالة نرد جنا وأنا one day نروح شو ذي تكل هنا عن شقة تجين يا حد الضمر كابين تيجان sometimes الضمر كابين تيجان part time job صور شقي أو ما نتي صدح ساعات يا فرس ساعات يعني صور شقي أو قد بتن قول قول كسان قدا نن إنت هاسو صندو عن قولي يالي وان داي شقة وكال هينو شقة تاقينو تشيفي ايا انتو سور سوح داد ما نتبو حركة ساسر ملكة هلا علقو ليه هاي محيتو ومسول هبلو محيتو ووسير هبلو واقاسم هبلو وكانو وكانو اولغو شرحايو مركا ساد عنو هنسا وولي بني كان وتشيفي وولي بساكو شقيني الاما عراقي سيديبو وسير يا اقاسم يا عرمها سيدو شعر بوحر داو مغضا تأمين سوحوين والعق فضي يو متقنع سير وسالن كوسو جريستي كرسي وفرستو يقبيالد يهير هبل يدود يسخر كانوا أيو شقة ذاك هلا لكن واحد كم هيلين كرتي كم هيلين إنه سوري ذاك كم هيلين إنه نشقة ياه كم هيلين حلالي وحكة لي مش رسالة وحكة وكل يا يسخر كان يقبيالد ينضد كوكلا شاكيو وضد كمتقنع حدود وبلاي نحدقو بس أم كل يا مركب very important ويان إن بعدان قف كام سول كدجان إنسان وحو يهاي شقة إنه نشقة يهاي أو عذق أو شقة يستأينو يهاي و very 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 important بس أديك وحكو سو دون تحوي شقة وحكو يوانكو شقين يهاي الدار مركم وحكو كل يوانكو شقين يهاي الدار يهفتنا قف كن إنه يقف عذق أو شقة يمكو قارس بنتو قاتي و very important وقذب كافراد قذب كشنا وحويان قلبك شلون حويان إن تسوى أوقاتي for example me أنا كتونة أي دون سنة تسوى أوقاتي وين هذه تسوى أوقاتي إن أنا ولقي يا الله هاي نورش إذا أنا قف حكدين
مركان كله يقف إن أنا وح كدعين يعني دعيتها قوفر بذية سيدون طبعا ها هاتي إلهم قالن كا هذا قالن كا إذا مو هذا قالن كا هذا نقف كا قاتون قف كي رالي كا هين وين تسوق قاتي إذا قالن كا ما نقف كا قات قف كان رالي كا وين تسوق قاتي دعيتان كا تدك قاربة واحدة عندي يعني مليونس of people بيد of money بيد عن تدك دعان بيري دعان دول بيد عن وحرب بيد عن هذا المسؤول بكو يو كيف ده مركان قف كا سجي وحاسو توجاء وحاسو دع سو سمي سيدابو مسؤول كو نقطة كرايو كورن كرا أديك عن كحكومة يا وان آن كو نقطة يا مسؤول كو نقطة مدعي كرتمها marka ina iska soo baadhan qodobka shanaad qofku inaan waligi waxba aanu dhicin oo qof saafi inuu yahay xalaal waana soo baadhan is very important because masuul buu ku noqonayaayo xilbu ku qaaday hadhow talo xaymanaysa wuu nandhay wuu masmaa suuq heerkiisa wuu xanu badi cayn kan buu sameeyay wuu naduutsiye kan buu sameeyay waxa soo dhameeyay ma imanayaan hadii qofka research kaga sameeysaan oo baadhan qofkani inuu yahay qof aan waligi waxba dhicin ha iska soo baadhan marka qofka aan waligi waxba dhicin marka xilka u dhibeetidna waxba kama dhacaayo rutin taasina waa tawaqalka shabeeyo qodobka lixaad wuxuu noqonayaa in aanu waligi dhig bil aadan aanu galin yaani san soomaalidu badan imiko iska dhigi badatay soomaalidu imiko waxay weydeen iskada waxa weeyaan waa wada killer dad bay soo laayeen dhigya cabbiiran weeyaan dad baa wax luulay intana kuna qofay soo xasuuqeen haddana mas-uul buu ku yahay kor buu ku sii taw kaag fadhiya wuxuu ku leeyahayna mas-uul ku ah marka wax weeyaan qofka bilaadanka aakhiro ilaahay umuu ma taqaanaay muu saamaxnay ilaahay wuxuu ogyahay qofkani inuu qof ma taqaanaay dhigi cabaya inuu dad soo laayay buu ilaahay ogyahay ya adiguna waxaad u dooratay inaad mas-uul u ka noqdo oo kor fadhiyaad u doorato marka xaggee bay iska qaban kartaa xaggee bay isan naxariistaa ilaahay wuu ku eegaya adigu ku arkaa ilaahay ficilka aad sameeyay ilaahayna wuu kugu eegayaa marka adigu ficilkaad sameysay hadii aad qof aad ogtahay oo dhigiya cab ah aad doorataad xil u dhiibatay oo taraalka ay fadhiiso yaa oo ay xukun haddaa tiri yacni ilaahay wuu ku daalacanayaa wuu ku arkayaa dhibaatada kugu socota iyo mataqaanaa sida loo deglaa yahay iyo ilaa alaanka dhibka ummadda soomaalida ku socda waxa weeyaan igi cab miran ayay ku dhintay wax dhan meel soo fadhiisiin waxay ku leeyihiin xukun ala mas-uulkaygii ah may dhacda ilaahay miyaan korkiina taagnayn miyaanu ina arkayn ficilka miyaanaad adigu samaynay miyaanaad adigu qofkan dooranin oranahayd qofkanaan rabaa inuu dibaanka u tumin se xaggii naxariista alla kaaga imanaysaa markaad qof ilaahay tiisi ku xadgudbay oo ummad islaama laayay oo dhiig galay markaad adigu dirbaanka u tumin si aad leedahay kanan nabada iyo hoggaamin maka leedahay xaggiibad ka waalantahay dabeetan aad ilaahay baryaysaad leedahay ilaahay iyo naxariiso ilaahay suu kugu naxariistay adaaba kan durbaanka u tuntay ficilka adaa la yimi marka waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa ummadda soomaaliyeed iska hubsada qofka markaad dooranaysaan iskana soo baadha inuu qofkani yahay qof dhagar galay oo dhiig galay oo dad soo laayay inuu yahay iska soo hubsada marka ugu horreysa qodobka todobaad wuxuu noqonayaa inaad soo baadhid qofku inuu mas-uul yahay mas-uul markaa qofka muku yahay maxaan ka wada mas-uuliyadda marka ugu horreysa research la sameynayo la baadhayo mas-uuliyadda qofka ugu horreysa laga baadha waxaweyaan his own family baa laga baadha gurigiisa laga baadha hadda maanta gurigayga markaan anugu ku imaadaan kuhi walaal haye intaan soo shiriyan hol usoo xareeyo aan kuhi waay soo fafarista anaa idin xukumaya idoorta ya te waayahaan xukuntide hows yar gurigaaga siduu yahay maxaa gurigaaga ka jira gurigaaga maxaad ku dhaqantaa muxuu gurigaaga yahay maxaa laga sameeyaa maxaa tahay qof cangeeye baa tahay runtii marka horta aniga imika barnaamijka idin soo gudbinaya intaan meel soo fadhiisto idinma oran karo mas-uul baan idinka noqonaya doorta idin oran karo wallahi inaan idin oran karin because beentu ma fiicna runta fiican yaa waayo aniga gurigeyga faamiligeyga iyo caruurtayda ayaan la kacaa kufaya you understand wooyaan caruur baan haystaa waan shaqeeyaa 12 saacadood ayaan mataqaanaa aan everyday soo shaqeeyaa 12 saacadood markaan soo raa waxaan gurigayga imaado yacni caal orod iyo kala tuur iyo xagaad ka dhacday iyo kanoosoo iyo kanoo fadhiiso iyo cunto kari iyo fadhiiso iyo kac iyo dig iyo dam ayaan ku jira ma fahantay caruurtayda 3 ubadaan leeyahay 3 ubada laga yaabo inaan 2 wareysto 3 wareysto aan daalo ka dhaco aan ka seexdo
marka anoon saddexdeedu u wadaabo si fiican wada wareysana mid intaan daalay ka seexdo yaa sidee baan ku idhaahdaa warwaaye intaas oo kun milyan oo anaa mas-uuliyad idinka noqonaya doortaanka idinku soo fadhiistaa how come yaa marka ugu horreysa waana xaliyaa arrinteyda faamiligayga waana xaliyaa waana saddexdeeda waqti u wada helaan si fiican u wada wareystaa waqti ballaadhan waynan u helaan si fiican ugu fadhiistaan ugu wareystaa inaan mitqaana xoogayga xalaada ubadkayga ku biiro oo aan ubadkayga kirada kaga bixiyo ubadkayga dharkooda iyo hugooda ugu iibiyana oo mid aniga iga go-an uma haddee inaan meel fadhiisto inaan dad usoo baryaan layakeela waqti ballaadhan baan haystaa kale ubadkayga u biira waa very important weyaan inaan xalaal dhiiggeyga iyo dhididkayga aan ubadkayga kabtooda iyo koorkooda intaan ugu iibiyo kula fadhiisto laakiin still waqti uma hayo aan mataqaanaa intaan ku fadhiisto saddexdoodaba kuwada wareysto of course inaana loo wareysto mid ka seexda way noqonaysaa marka meeoan karaa doorta waa maya meoan kara doorta marka qofku inuu mas-uul yahay inaad iska hubsatid oo aada soo baadhid waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan weyaan iska baadhaa qofku inuu qof mas-uulaya nin baad arkaysaa ubadkiisa meel kaga warrama aan garanayn waana se u badantahay soomaaliya haddii aanan ben isu sheegin run aan isu sheegayno ma garanayo ninkaas nin baad arkaysaa ubadkiisa aad jeelasha maxaytoy yurub uk netherland sweden ay ka buuxaan caruurtiisii ay ka buuxaan oo mataqaanaa xamar iyo hargeysa fadhi ku horjita oo dad u mas-uuleynaya oo kule mas-uul baana how can you be mas-uul marka ubadkaagi uu dayacan yahay ubadkaagi cidlo kaga timaaday jeelasha ka buuxaan sebad kaadh u xidhan kartaa meel fadhiisan kartaa oan kartaa mas-uul baanahay how come aniga caqliyadaasi igama dhaadhacayso mana fahmi karo i don't know miyaanad aaba ahayn miyaanad diirna haynin how come baad dad kale ugu talinaysaa leeday walaalayaan waan idiin talinayaa when iyo caruurtaadii aanad u talinba ubadkaagii baad cidlo kaga soo dhaqaaqdo aanad u taline sidebaad umad dhan aad oran karta waan idiin talinayaa ma dhici karto marka qofku inuu mas-uul yahay ninku inuu mas-uul yahay nin mas-uul yahay waxyaabaa laga baadhay ugu horeya waxweyaan his own family baa dib loogu noqdaa his familigiisa sida ku yahay saad ku tahay familigaaga sidee baad familigaaga ku tahay yaa aabo ma tahay fiican aabo ubadkiisa wada ma tahay aabo ubadkiisa football soo ciyaarsiya ma tahay aabo ubadkiisa la fadhiisto homewoga la akhriya ma tahay aabo ubadkiisa wado oo mataqaanaa qur-aanka geeya ma tahay aabo ubadkiisa wado tuushinka geeya ma tahay aabo ubadkiisa ku tabco waqti geliya ma tahay aabo ubadkiisa ka fakera ma tahay aabo ubadkiisa miska la fadhiisto la cunteeya ma tahay aabo gurigiisa mataqaanaa gabadhiisa caawiyo oo dhaqo oo hagaajiya ma tahay aabo xaafaddu ku og tahay oo xaafadda aad ka sheegatay inaad aabo fiican tahay ma tahay wahaayo may mayamati xawka markaa aad umad dhan u oran kartaa mas-uul baan ka noqonaya adoo afartaadi ubadaya saddexdaadi ubadaya shantaadi ubada mas-uul ka noqon kari waay awoodi kari waaye sabaad oran karta umad dhan baa been u sheegaya mas-uul ka noqon ma noqon kartid mas-uul that's it ma noqon kartid you have to inaad gurigaaga ka noqotid aabo fiican oo sheegan gurigaaga markaad xasilisid oo lagu ogaado inaad aabo fiican tahay then u gudub marta bulshadii oo wata bulshoy caruurteyda waa soo kaafiyey faamiligeyga waa soo kaafiyey adin kale waa idin kaafi kara thats markaas qofka wax laga akhrisan karaa qodobka sideedaad qodobka sideedaad waxa weeyaan qofka markaad dooranaysid oo aad qof dooranaysid waa inaad ogaatid qofkan inuu yahay qof bulshada caawiya qofku inuu noqdo qof bulshada caawiya oo bulshada wuxuu doonato tiri wada shaqaynaya ma caawin jirta bulshada maxaad qaban jirta ya imika hadalkan yara idiin sheegaya waxaan idiin soo gudbinayo lacagaan ururinayo qof mataqaana miskiina ku caawinayo charity aan mataqaanaa ceelan aan u qodayo la ururinayo beero aan beerayo oo aan leeyahay dhirka beera aan leeyahay dhulka kasoo saara caafimaadka dadka oo mataqaanaa wax ku daraya aan mataqaana u taaganayo waqtigayga hadday noqoto laba saacadoodna ha noqoto maalintii aan gelinayo aan ugu dirayo waa caawimo aan bisho caawinayo weyaan waa caawimo aan anigu naftaydii kasoo gooyo waqtigayga kasoo gooyo oo aan bisho u gudbinayo bisho caawinayo weyan marka adigu bushada ma caawisaa waxaad se u tartaa bushada bushada markaad shaqo u doonanaysid waa inay damqasho busho kugu jirtaa waa inaad bushada inaad u damqanaysid ay quluubtaada iyo sinjigaagaba ay ku jirtaa inaad damqasho busho ay kugu jirto oo aad jeceshahay waxnaad u qabatid maxaad u qabatay markaa bushadi for example anubaa meesha imika jooga laakiin anunbaa imika nafteedaan kasoo qaadaya anugu imika nafteedaan kasoo qaaday anu bushada aad baan u jecla inaan caawiyo runtii ilaahayna mar walba waxaan ka baryaa in ilaahay waqtiga uu mataqaanaa siiyo
oo igu simo inaan anigu waxa aan jecelahay iyo mataqana dareemkay aan fuliyo aad baan u jecelahay runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan mataqana umada saakiinta hooyooyinka dhibaataysan inaan mataqana caawiyo inaan carruurta yar ago ma caawiyo inaan mataqana macaamada u dhiso inaan mataqana aan guriyo iyo meel ay ku ciyaaraan carruurta yar aan u sameeyo aad waxaan u jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay tirimkay ku jirta inaan mataqana environmentka iyo dhirta aan aad iyo aad mataqana u ilaaliyo oo aan haddii aan tamar iyo awood u hayo aan mataqana waddanka soo celiyo environmentkiisii iyo cimiladiisii iyo dhirtii intaba inaan mataqana haddaan awooddaa leeyahay ilaahay awoodda uu i siiyo aan mataqana soo celiyo aan qabto ayaa aniga igu jirta qulubteeda waana waxaan adduunka ugu jecelahay wallaahi waxaan adduunka ugu jecelahay weeyaan inaan dad masaakiin aan caawiyo environmentkana aad baan u jecelahay inaan environmentka ka shaqeeyo environmentku waa part of the life haddaanaynu haysan environment ma noolaan karayno environmentku waa part of the life markaa aad baan u jecelahay inaan environmentka aan mataqana aan wax ka qabto aad baan u jecelahay dadka masaakiinta ah inaan caawiyo carruurta yaryar iyo yuudka ah waxaan aad iyo aad u jecelahay dareemkayga weligay allahay ku jirtay inaan carruurta yaryar iyo yuudka u furo hoolal ay mataqana isugu yimaadaan oo ay ku ciyaaraan oo ay waqtigooda ku maareeyaan aad baan u jecelahay waa waxyaabaha dareemkayga ku jira waa waxyaabaha waaweyn waa wax tar bulsho oo aan caawimo bulsho oo aan doonayo bulshadayda inaan gashado inaan wax kaga rabo maaha inaan xil kaga rabo maaha inaan wax kaga raadi maaha laakiin aawana waa wax aniga dareemkayga nolosheyda ku jirta weeyaan oo aan jecelahay in ilaahay ii suurtageliyo igu soo duceeyay in ilaahay ii suurtageliyo oo aan u qabto aanan xil haynin aanan cidna waxba ka rabin in ilaahay ii suurtageliyo aan u qabto intaa bulshadayda aad baan u jecelahay runtii marka qofka doonaysa inuu mas-uul noqdo muxuu bulshadiisa u qabta oo bulshada maxaad ka caawisa waayo mas-uul baad baa noqotay adigu waxba meel baad soo fadhiisato waxaad tii mas-uul baa noqonaya tay baad soo xoto okay waxaan doonayaa inaan xukumo okay xukun laakiin maxaad nabaalgaysata maxaad bulshada gashata ma caawisa weligayala maxaad u qabatay laba saacadooda noloshaada ka mida moo hurtay wax moo qabatay dee waan iska soo banaa waa khasab taa waa ku khasbatiin qodobka sideedaad kaas buu ahaa qodobka sagaalaad ee ugu dambeeyan doonaya inaan ugu dambeysiiyo ee aad doonaysid mas-uul inaad mataqana baaritaan kusoo samaysaad soo baadhid ee ugu dambeeya hadda waa qodobka ugu dambeeya badanaa soomaalidu waxay ka dhigataa qodobkan qodobka koowaad bay ka dhigataa ee ay qofka mataqana markuu mas-uul noqdo markiiba tacliin muxuu leeyahay bay yirahdaan mugta and that's not important tacliin muxuu leeyahay important maaha it's not important waxyaabahan kale aan idiin soo tirinayo dhan ayaa tacliinta ka horreeya ka important you have to waxaan oo dhan aad soo ogaatid then you have to know qofka wuxuu bartay tacliintu leeyahay inaad ogaatid important maaha tacliintu wax iskuul loo tago oo wax mataqana bila aadan laga soo dhigto wax bila aadan kuusoo yeedhinaya aad soo dhiganaysid soo akhraysid doesn't make you mataqana good person kuma samaynayso tacliinta qof wanaagsan kaama dhigayso saan idinku sharxaa tacliinta aad soo dhiganaysaa adiga qof wanaagsan kaama dhigayso tacliintu waa buug aad qaadatad meel lasoo fadhiisato lagugu soo shuba lasoo noqoto gurigaaga la timi aad dabeetana baratisigaso dib u noqoto itixaanna aad gashad ku baastay that's it laakiin kuma samaynayo qof wanaagsan baa tahay tacliin kaama dhigayso believe me period halkaa adaka ku jar tacliintuna iminka waxaan idiin soo qoray qodobka ugu dambeeya tacliintu inay tahay waa waxaan doonayna halkaa idinku safeeyada ku cadeeya qodobka ugu dambeeya lambar sagaal ee aad doonaysid qofka aad inaad ogaatid baaritaanka qofka xilka kuu qabanaya aad ka baarisay waxay noqonaysaa qodobka ugu dambeeya ee la yidhaahdo tacliinta maabiyan iyo diiniyan inuu soo bartay qofkaas that's it intaa qofku hadduu buuxiyo oo tig intaaba green uu ka helo qofkaasi waa qof mas-uulahoo buuxa mas-uul buu idinka noqon karaa waa qof naxariis leh waa qof naxaya waa qof idin naxariisayn qof dadnimo leh yacni waa qof mas-uula waa qof soo shaqeeyo kartile oo adag mas-uul wuu idinka noqon karaa markaa qofkaasoo kale waa qof kaliina oo nadiifa mas-uul wuu noqon karaa ilaahayna xaggiisa wuu idinka naxariisanayaa qof wanaagsanna weyaan qof wanaagsan hadduu niyeysto inuu dadkiisa xukumo oo leergareeyo caawimo dhinac walba ah waa helaysaan naxariis aa la helaysaan dhinac walba caawimo ka helaysaan marka waxaan idin leeyahay baaritaan markaa la samaynaysaan oo baaritaan aa samaynaysaan you have to inaan qofka bilaadanka iska soo baadhaan wuxuu yahay tan waxaan ku xijinaya baaritaanka ku xijinaya wuxuu noqonaya ee idinku xiga insha allah lana socda saad ku ogaan lahayd qofka bilaadanka ah qofka maran iyo qofka buuxa waxay kala yihiin
صدقوا قال لهيد أنا ذيكو حجينايا إن شاء الله هدي لاي رضو لكن مدبان إكو عدسانايا مركان إذا لا يقفك بوحا يقفك مولان واسكا قرنسا يعني إن دي نبي إني محمد عليه الصلاة والسلام أيام تغاناي إلى هاي دي متغاناي وسي شاس وكفي وقف بحاها إنك موذ بحسن مكار مرمتي بالآلم بنون هاي لكن سي قفكو إلا يصفها السداد قف وحن نقلن كرا قيبت وناقيا قفك عاد كوغ أغان كرتيد قف كان إنو قف بحايا مدكو أغان كرتيد لكن قفك إلا يصداد تابا كمرا يعان هاي سنة سداد قضب بنا عان هاي سنة وحن نقلن ينقف مرا أو إسكا كراي وأن يعني إلهي تاقضع وأنو إلهي بسينا لكن سيد قلف مرا أو إسكا كري يخلو نقلن كرا مركا قفك مرا يقفك بوحا أدي أدبان متقانا يعني دي كسو بني يساو كلا أغاهتان دي بلادكي وسكو متقانا دوخاي والسكو وريراي يعني قف بها الله يا وحلوني قف كان وعين كان واتوب ووالي هاي وعين كان بين بو سمين يا قبر بها الله يسا ودلو وقبح هذا لغايا وقبر دانين يبتهاي قبر كرسي عقلي إلهي سي لغايا واني تاي لغايا وقبر دانين يتهاي قبر متقانا دين عول بو بوحدة لكن يابا إنه وباهن تا يوم حيوف ربنا لقى فائدة يستو يا مد مرام بصور فريسة نيسو حال كان انتا عايتا تو حيد دونتو انتا قادشو يا قبيل هيب البا حال كان لقى مرا قبيل هيب البسان لقو سميا قبيل هيب البعين كان لقى سميا قبيل هيب البسان لقو سميا واللي وو كرتو إلا مالك في هيرا بلسي وعايبا مالك يسي كرتو ديدا مركا anyway وحن كهل الدونة إن شاء الله قف ببوحا يقف كمران ساو كالبالتان يمكو حن كهل إني قفك أت سياسي أو دوران لهاي سادو باري لهاي بارتان دير وقل الأيد لكن قفك مران يقفك بوحاني واني زوودا غزوين كينا واني زوودا مد حسامي أدنكو چانا كان ذكرا سوها ليو وانا سبسكرايب سارتان وانا لايك سارتان وانا وحا حمبا ووهي لسان وحا وناكسان ووهي لسان سي أنا قلنا عاي متقانا يدي ديلا نوغشو أولا سعطانا برنامشيدا آن متقانا يسو قلنينو مركا أي ساوسو قلان say idinku soo dhacaan adinkuna oo ogaatan barnaamijku wuxuu yahay insha Allah dhamaantiin baa aad iyo aad baan salaamaya Soomaali ha noolaatan ilaa meel kasta iyo meel walba aad joogtaan baan ilaahay ilaahay qulubtiina ay soo jeediyo ilaahay qulubtiina mid ha ka dhigo ilaahay ay iskiin faansiyo dad walaal aatiin ilaahay ha iskiin soo imko wakada jeedane qayb baan idin rajaynayaa farabadan aad baan salaamaya